kula tuunaagsan ikhtiyaartana daawanaysa idirkiin ba meel kasto aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena nadaara show daawadayaal maanta waa khamiis taariikhduna waa 23 bisha febraayo sanadka 2023 barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo khamiis aan idin soo daynayno waxaa jira saacada ka hor barnaamij aan soo geliyay oo ahaa kii ugu horeeyay maanta oo khamiis ah oo aan kaga hadlayay Erdogan iyo warbaahinta galbeedka waxa kala haysta taariikh cajiib ah iyo waliba sheekooyinkii ugu dambeeyay arintaas ayaan barnaamijkaas ku soo qaatay haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa wargeys la yiraahdo Times ee ka soo baxa waddankan Ingiriiska ayaa macluumaad sir ah soo saaray waxa uu diyaarsaday madaxweynaha waddanka Ukraine god dhulka hoostiisa oo sida qabri oo kale ah mar walba wuxuu ku hadaaqaa aniga buu i diri doonaa Putin marka goduu diyaarsaday askar nooc kale uu diyaarsaday meel uu ku dhuunto sida uu u dhuumanayo wixii oo dhan baa la keenay haddaba warbixin cajiib ah oo arrinta ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa aniga oo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idin la socodsiinaya barnaamijyadeena sida caadada waxaa gacan laga siiyaa soo gudbintooda shirkadda xawaaladda ee la yiraahdo Safari Remit xarunteeda waa UK adeegyaduna waa online fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada booqo bogooda www.safaririmi.com ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online waa tahay daawadayaal waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena oo aanu idinkugu hayno arin aad u qosol badan Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa la sheegayaa inuu diyaarsaday god dhulka hoostiisa oo sida qabri oo kale loo qoday. Wuxuu sidoo kale diyaarsaday ciidan si gaar ah u tababaran oo xataa wajiyadooda aan la arkin. Iyaga xataa aan is aqoon. Midba midka kale uusan aqoon. Haddaba godkan wuxuu leeyahay waxaan u galayaa isku qarinaya ninka la yiraahdo Putin. Wuxuu doonayaa inuu iga takhaluso. Ma ninka telefoon ma loo soo diray, ma la handaday, Putin ma handaday, barra kala handaday, lama yaqaan. Ninkii waa khalkhalsan yahay asagana. War ninkii waa laydili rabaa, waa kaasi, waa waray, ninkii dagaal uu soo wadaa, dagaal aan caadi ahayna lagu soo qaadi rabaa, waa laydili. Ninkii way ka yaabeen, xataa sirdoonkii reer galbeedka khiyaabo. War ninkan sidoo wuxuu wadaa. Maxaa haysta ninka problemka haysta maxay ninkii godow diyaarsaday waa kaas haddaba sheekadan cajiibka ah waxaa soo daayay goor dhow telefishinka Al Jazeera laakiin waxay leeyihiin waxaa ka soo xiganay xogtan iyo sida ay wax u jiraan iyo sawiradanba wargeyska la yiraahdo Times ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska oo isagu xogtan sirta ah soo saaray haddaba Aljazeera waxa ay u qortay sidan warbixinta. Aljazeera waxay ciwaan uga dhigtay sidee ayuu u nool yahay Zelensky marka laga hadlayo godka dagaal ee dhulka hoostiisa uu ka qotay sidoo ugu noolaanaya. Marka waxay leeyihiin godkan dhulka hoostiisa uu ka qoday ee sirta ah ee Zelensky madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa lagu magacaabaa godkan Bankova. Wuxuuna ku yaalaa caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev sida ay soo kashiftay oo ay banaanka soo dhigtay jaridda la yiraahdo Times ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska marka wuxuu sidoo kale qaybaha dambe warbixinta uu ku leeyahay looma ogolaanayo inuu qof iska soo galo godkaas isagoo aan amar haysanin kow iyo sidoo kale kelimad sir ah oo la sameynayo maalin kasta waa la bedelayaa kelimada sirta ah ee qofku uu rabo inuu shaqada ku qabto ama uu ku soo galo meesha waa arrin marka cajiiba waxa leeyahay dhowaan waxay ahayd ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil oo wareysi bixiyay baa wuxuu yiri Putin waxaan kala hadlay ninkaa inuusan dilin madaxtooyadiisa weerarin
مدفع كله فنين نيكا دي ويهودي نيكا كلاها اللانا وريزارا يهود وريزاري هرواي بنيام المين تايا وهادا تشوغا كان كوري مركو دقالك بلابنا يحي بلوغي دقالك سند هادا لغا تشوغو مركاس ايي سي قرسودية موسكو وغو كلمان واتي ويري ويلا سعودين مريكان انجريسي يسردون كري قلبات كل وي وغاين مركا عرنتان كلاها اللي بوتينو وغا عبالي مركز إلى حد ما كان وحي ليا بينهن سردون كي ري قلبيتك يو ودمدي ري قلبيتك با ورنكن هل صنو أيو دقالك السعودي أو كييف ماشو ربا كدو قينا يي بوتين حدو ربا إنو خارجيو أما أودلو مدحتو يدو دقين لها مدحتو يدو وحبا مدفعكو مرفان ماليه الدولة دا بارلمانكي يو كل مدو قين نكن ليا هاي بوتين نكن هذا محو بقى واتي سفر وسوء هذه ترينو كسو سفري وحو تجي مريكك وصو لابتي ترينو كو غالي كييف هادانا وو سفري ترينو وحو كو آذي يورو انجريسكا ايو مغالا براسيليس ايو تجي بولان ايو مرور بمرا وصو لابتي انتا سوطنان وي اوكيهين ادونكا لو جيدا ورباهين تا ادونكا تبينيسا سفر كيسا وحي سوطنان روش وي لسوطان مطابانين martida uu imaaneysay oo dhan ruushku ma taaban haday european yihiin ilaa waxa ugu dambeeyay madaxweynaha ee mareykanka oo la kulmay ma taaban ee laakiin waxa la isweydiinaya wargeyskan the times ee ingiriiska ka soo baxa waxa kan uu ninkan u sameystay maxay tahay cabsida ay sameeyay hadaw sawirrada aan idin tuso ee ninkan godka laga soo qaaday sawirradaas laga soo qaaday godku markuu waa ciid caadi ah waay meel hata oo ma aha sara iyo ku dhow yihiin waa dhul caadi ah oo dhulka hoostiisa ah waay meesha uu ninkan muxuu ahaa uu guriga ka sameystay waa kana dhulka hoostiisa askarta la joogtana askarigaana kamid ah askartiisa xataa isma yaqaanaa mid walba indhaha loo xiray oo sharci mid walba kelimad sir ah ayuu ku soo galaa maalin walbana waa la bedelaa maanta tusaale waxaan ku soo galaynaa nadaara وانت مركز سوق جلي سوى يستقان كلمة سرتة مالن والبوا اللي بدلا مالن وحلو سوق جلا مالن هبل مالن وحكلا مالن بس ما جع الله سمعنا وحوا سمع يستي أيضا كاس يجود كاس وقطي ماشى سويري جود كم مركز جودي هيسا الباب كلا جسوق جلا عيد تسوي سوق كلا جسوق عادي الباب ير قف كوا سوق كورنا حتى مركز سوق جلا هاي ساس وسوا حلو لنا وسوق جلا دريش هذا ملك كورونتا ماله وحبا ماله وح كتيرا ماله ماشي اسئله كورونتا ورنكي بحا كورعي نكي مركا مرة والبا وحولي نكي نيو انيقا ما بحسنا ايو انيقا موحو اها نكا ويديري دونا بوتينا نكا واكاس واكاس ها نمكي واي يابن في القربات واي يابن وحيد نو واي يابين ورنكي محا كورعي خلخل كورعي نكي محي ما نكا ما نكا ما للاحظي ما وحى الله شيء ما حال يرني وكانت خلصينا مالية عبسيدة هاي سمحيته قد كأو قضانا محيت تدكي دانا يابن مركا ورقيس كان مركا عريتا سوك الشفاي عريتا سا مركا حتى شاع عيسى ومال والبسعوت قد كان وحو أغو مقا عند ريك وحال يدا بانكوفا بانكوفا لولكو هشيش قد كا وكجرا ومال عيدا وصوردا سيدا حتى آكا عركتين هدبا عريتا اللياب كلي أيان برنامج كقيبتان idin kugu soo gudbiyay waana qaybtii labaad maanta barnaamijyada aan idin kugu talagalay qaybtii horena waxaad ka daawan kartaan facebookkeena iyo youtubekeena arrin ku saabsan erdogan iyo media reer galbeedka arrin kala qabsatay iyo sheekadaas meeshay ku dhammaatay oo aad u xiiso badan halkaas ayaad ka heli doontaan anigu cabdiqaadir maxamed cashir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya daawadayaal inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida fadlan barnaamijyada sheer gareeya oo like saara ha iloobinina dadka ku cusub facebookkeenana ha follow gareeyaan kuwa ku cusub youtube channelkeenana fadlan subscribe saara inta aan mar kale kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.